نوحتاني أوساكا لغو غراري تولادا لو يقادة ميغاقلي هالكاسو كورمير و كومر هاي مالما هنبا إن لأن دين يجيس جلين ووسمين يعد مدى ميلتريغا إيا سومالي لان إفرما هورا دقالكا كوسوغان سيدو كالي وحا جيرتاي مالين تشالا يهيد إن غاري لغا أفتوبتاي إنتا ودا حيس عرقابا إيا مغالدا برعو gaarigaas oo maanta xalay habeenima waa la jarjaray haddana waxa laga dhigay gaari Land Cruiser leh oo lagu dagaalamo labada nin lagu afduubtayna wali cir iyo jaan meel ay dhigeen lama hayo oo lama sheegi karo in la dilay iyo inay nool yihiin sidoo kale odayaasha beesha dulbahante ee tuulada Bodley ayagana duuladkeeda shir bay ku qabteen waxayna sheegeen in ay dagaal ay qaadi doonaan oo iska difaaci doonaan beesha xabar jacla oo weerar dardarha ku soo qaaday سعيد عبد الله الدني أول شيء هيو إن أي جنوري كلي أقعد يوم تاي دور شديسي وحتلا حدنا ماشي كم جرو ولي إسقابس يبوق أيه تاجن قط بلاس أيام كوك هذا ديك دونا صاحب كي جوني أيه سو إندي إندي جوني أو سو دو مارك خوري ودو ما سنت ما بل أنكو باللون حالا دن كتاجن حدود كأول حي سال بعض معمول و إس إس إي يسمال لانة أد بأوك عصنت هاي دق النح تاني هما تحلل تولد ميجلي يلو الرئي فرع عرض ضبوك بحصري نوفا فاهم بل سيدي وحكو غاري يدقال كسودا نيكان نوحتان لغو مقعابو شلي إلاي درات إلا ماانتا وحكومة رساني ديگان ندى إسي سيقاتو محدود كرالة سيدي بقر لغود بقرركين ميقاقل ييلي وارلو كاسي لغو كمركاسي حدود كواها وعيدما دا سومالان عيدما دا إسي سيوزكوار فريان مركا حالي وكوه دي مركو حالي كوه دينا ساكي أسوغو مركاسي رابعين أو مركاسي كورمير كالاسم أي أو دنكا وحي أسوع دي ييلي أي وحاجيت كوه غالي عيدما دا إسي سيقاتومو وحي نكوه رن ديگان كميقاكتا أما ميقاقل لو يخانو حالكا سو دقال آدو قرارو كود أحمري سلام مركانا إن مدسا عاد كبادن دقال كوه سوع دي ودوميتي نوح تاني وكبت بادي لكن دمشي داو عكلا أي لابد نحسوك لغاري وحان اللي يحي نوح تاني فرع دلا يكوب أحسدي وحان كوسكتا إن هالكا سيلو قدلو qorshaha isqaatoob marka ay lahayn waxay ahayd in aanu xitaan ama gacanta ku soo dhigan ama inay dilaan sababtoo ah taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliland waxa uu farxad badnaana ma jirin marka dadaalkii ay sameeyeen ay isqaatoob isku dayeen in ay gacanta ku soo dhigan way suurgal weysay sababtoo ciidamada ayaa asaga ka horreeyay ciidamada ayaa dagaalka qabsaday ciidamada markoo dagaal qabsadana asaga gadaal u jiray waxay sameeyeen markoo ay la carareen asaga iyo ciidamada kale la socday gadaal ayaa loo fugay warsaastii laga fugay oo dambeyntii waxa uu baxsaday leeyahay dhanka iyo gudaha Soomaaliland oo uu ka sii carar meesha 10 km ay gudaha Soomaaliland u sii galay xaaladu markaa way kacsan tahay nuuxtaan wuxuu markaa amar ku bixiyay oo saraakiisha kula hadlay foonayaha in ay dagaalka galaan oo dambeyntiina halkaas dagaalku markuu qaboobay labada dhinac waliba sar fadhiyaan waxaana saacad kasta dhici karo dagaal intaas ka weyn banaamahadu waxaa jirta in dagaalkan markii hore uu u dhaxeeyay Soomaaliland ciidamadeeda iyo SSC oo aan ognahay in ay arrimo badan ay ka kaceen oo dagaal badan uu soo dhaxmay iyo goojaxday magaalada Lascano dowladkeeda laakiin dagaalkan wuu weynaday hadda beel buu isku bedelay waxaan ugu dhacay qoor lugad iyo buuxda dowladkiisa dhinacaas oo dagaal ku jiray dagaalka hadda wuxuu u guuray hadan dhinaca iyo gobolka Sanaag beel aan dagaalka ku jirin shaqana aan ku lahayn ya hadda dagaalku uu gaaray leeyahay waxaan ognahay shalay maalinta shalay ahayd gaari baa la afduubtay laba nin shacab aan lagu afduubtay gaari shacab oo Land Cruiser loo ahaa gaarigii waa la jaray waxa laga dhigtay gaari ciidan oo qori la saarayo nimanka lagu afduubtay in la diliin kana war lama hayo waxaad moodaa marka dagaalku inuu sii faafahayo oo sii weynanayo oo dhinaca ceer gaba uu ku fidahayo balno faafahay gaariga iyo qaabka iyo hadda meesha uu ku sugan yahay iyo nimankii laftooda meesha ay jireen hortumaado gaarigaasi way jirtaa shalay galab ee la afduubtay waxaan afduubtay ciidamada Soomaaliland gaar ahaan beesha Habar Jacla ayagoo la gaarigaasi laba nin ku qabtay wararka qaar waxa sheegay inuu saddex nin ahaa nimanka la qabtay laakiin xaqiiqada aan hayn anaga waxa waa laba nin labadaas nin xabsiga ayay dhigeen ciidamada Soomaaliland waxay kala sameeyeen gaarigii islaay xalab waxay ka jareen kurka ay ka jareen ama madax kore waxayna u sameeyeen sida qaab qori la saaro ama technique loogu talagalay in loo isticmaalo dadka markaa way la yaabeen arintan degdeg ah ee gaarigii hore looga jaray dadkana dad shacab ahaan dagaalku ma jirin gaar ahaan waxay ka soo jideen beesha Warsangeli markii xaaladdaas ay bilaabatana beelaha Warsangeli waxay bilaabeen inay shir sameystaan oo markaas go'aan ay gaaraan ay dhahan xaaladdu sidaas ay maraysaa teeda kale xalay habeenimada ciiriga waxaa lagu afduubtay nin ka soo jeedo beesha Dalbahante waxaana la baxay ciidamada Sirtoonka Soomaaliland waxaana la aadan dhanka iyo Hargeysa arintaas oo kale xataa way jirtaa oo xalay waxaa habeenimada gudood sameeyay markii ninkaas oo asagana ganacsada la afduubay ciidamada imaad cabaashe ee ku sugnaa meesha la yiraahdo og ayaa gudood sameeyay ka xanaaqay arinta waxaana yiraahdeen damar baahdi dadkii anaga waxaan la ka dhalnay la afduubanayo oo gudaha Soomaaliland ku jiray
أن مصر جلسوا إن مركز أنا يدنك إسأمينه حالدون ملحون أي جرت مركا نقص جناح سدا سجن وحال الشجع إن بارتان مصبيح عرض صدق قالوا حشجع إن بارتان لو حيو بارتان كانوا حلو إذا نقص لو خبص إن تاي إنه إس قاتم نقال سينا ما دام نقص سدا عنك عرقة وياي إن هدف ربضا نهستو قريب بدن كله مجال هذا عرقة وحب الله مركا إن وارسدان مركا أنت سويجرت مدة كلا دت كان لفدو طينا أيجن وحريسين وحريين سد ورك نقص كره إلا هاد وحل دلمان مغلن مركا بيش ورسنجلي أردك كعدي أيوة حشر لسه أنا سأن بشر ربعته قانو حكوا قارين إن دجال قلان بشر سجل ستة وسط دجال كوم جرين أو قبل كسناك حالد ويكدق نت لكن هذا قبل كسناك يقبل كمحل هذا إن سول إلا يقبل كعند دجال كوس خبص ذي ربوه اللي أجن شراء سمستين أو مامل نحس سمستين قدومي قدوم كحجان وكسر طلب حيا إن عرنتن هذا سعته سيد دجال كلوقة وهذا لما بشر ورجع على السجل علها مركز دجال كوي نادي لابد قلنا ساسو كلا تجين دجال كوي نا يسوس سعد نقل قوم عام هذا هذا وين كدب مرك أي بشا هورجع على شراء أي كوكب ستي مجال هذا برعو أين كوبا غين باقي كصبح وها إن أي تقال كأي قاد هيا يعني سكن الدفاع هيا بشا دول بحانتي وحد مدة تقال كأنه أدوين أنا هيو مركو هوري أرنتو تقال كسعدي قوني وحي حي إن إذا مضى لو يقان هو أنت إن لسك عربيو أد مدة إن هذا أي أد أصعدان أو أي حدود كأي كده أصعد قلن ما ملك صمان لين أي كده أصعد قلن ألقيسي لكن سما أحيان إن ضد كشعب كه وحد بدأني وارسي اللي قبل لعبي نما وحجر خارجليا أم تلا ضد كان هذا سنة يوم على كل كان بهذا مثل هاي إذا سيد مثل هاي وجوده كوجري عندما وحجري ما هاد عم بشو وطيعن عدم اللي تريقة صمان لين لا صعدة ويجان لا صعدة أنا لقى بنا له لكن وحجر ضد بحد أرنت إنا يسق عبدرن يسكب بده شيء oo hadda مع الخرق الذي إن la qorqoori doonaan umana horga lada xagee ku baxsan doonaan badmaleysa hadda arinta kun arna ganacsatada wala iska aftoobanaya dadka shacabka gariyash u tala aftoobanaya kuray meel socod geel jooga la gowri xaya baashi waxay isku bedeshay shaki theory ka weyn awar noorta arinta markay Soomaaliland iyo SSC tagnaad wajiga lehad ciidan ciidan tu ciidan as dagaalay dadka shacabka nabad qabeen xoolo isla daaqayeen raashinka iyo xalba is qaybsanayeen ganacsiga dhaxmaray wax dhibaato kama dhax jirin laakiin markii baasha horjac la ay bilaawday inay la dagaasho is qaatum ayaa dhibaatooyin soo korortay in qorlugud iyo dhulkan maxaa la yiraahdaa in buqdarkeen ayaa laga abaabulay jabhad jabhadasna waxa abaabulay oo ka tirsan baasha horjac la musabbiix ay dhaqaale ku bixiyay waxa la amray dad macuus leeyah inuu soo abaabulo maadaama dagaalka oo kaliya uu ka socon karin in salbalaar la sameeyo haddii wax dareemi karta in gobolka Soomaal iska la baxay oo sanag la isla galay sanagna la iska la baxay oo la isla galay in cayn gobolka cayn iyo buu hoode dhulkaas marka waxa xaaladu way ka dareysaa dadkan markii hore wax loo sameeyay waxay ahayd in sid macuus leeyah aan ay uga qayb qaataan dagaalka ama ciidamada Soomaaliland ay caawiyaan ay garabsiyaan laakiin haddii wax isku bedeshay qabiil oo qabiil to qabiil isku bedeshay aanu waxa dhacaysa in tuulooyinka la iska gubo in dadka shacabka la soo qabtay la gowraco wixii hubootay oo dadka miga hata inta la soo qabto kala qaatay dilo in gaadiidka socdo in afduubto dadkii markii reer Soomaaliland iyo SSC oo isku dhex jiray waligood oo isku ganacsiga isku dhaxnoola oo xuduud lahaa inay kala meermeen ay markaas maraysaa arinta marka nimankan horgalada aad leedahay oo ka soo jeedo dhankan SSC xaaladoodu waa halis mar walba wax lagu sameyn karaa maad cabdaashi dhor jiray hubka laga dhigay in hadar wal radgli xaala la siiyay raal ahwal yiri dagaalka galaal yiri hadda ugu dambeeyay waxa yiri taliyaha ciidamada ee guutada todobaad maadaama aad tahay waxa laga dhigi doonaa taliyaha howlgelinta in qabashada magaalada Sacanood aad lagu deyn doonaa taasa marka qorshihii uu socday hadda marka shalay way xanaaqeen oo waxa ka xanaaqeen in nin ganacsada la iska afduubtay ee yiraa SSC dhaqaale siinaysay arintaas way ka xanaaqeen marka waxa dareemi kartaa in arintan ay tahay arin lagu dabar jaray SSC qaatumo ama reer Soomaaliland SSC qaatumo inay kala tagaan oo moosu ugu tala galay dagaalku inuu weynaado beesha warjac loo arun dagaal ku dhawaaqday haddana baraha bulshadu waxay ka leeyeen anagu dagaalka si rasmi ah ugu dhawaaqinay waxaan sheegnay inaan difaacayna kaliya dhulkeena oo aan cidna ku xad gudbin marka waxa dareemi kartaa in hoosna dagaalka laga wado in afkana laga sheegay inaan nabad jirto oo afka maxuu tahay Soomaalida waxa ay isku been guuraan in afka si toos ah looga sheegay dagaal in la galo laakiin dagaalku inuu socdo aan looguna tala galay hub arur si aad u weyna oo jiro beesh suwar awl la dareemi karta oo hawra awl ka tirsan dhaqaalaha iska soo arunayaan 7 maalmood kaliya aanu la qabtay dhahan saarad military iyo hub ayan gaarsiin doonaa ay dhaqaalo in meesha la qor lugu dibuq dharkeen nuuctaan waa kanada ciidamada ugu faraha badnaa keenay jidaas oo dhan jidaasna waxa ku sugnaan jiray ciidanka macuusleyda oo markaasi inta badan dadka deegaanka ay isdagaal jiray haddana waxa halkan ciidamada military saraakiisha kana tali nooc tan ay joogo waxa dareemi kartaa marka dagaalkan inuu weynaaday oo loogu talagalay inuu intan ka sii bato
marka arki doona wax ka soo kordho in hadii ilaa yiraado waxaan ugu gudbeyna dhanka iyo Puntland sid Cabdullaahi Dani xaaladiisu waxa la yahay hal bil ayaa ka hartay doorashadiisi ee wax qorsho oo hadda hayaan ma jiraan asaga mucaaradku isku dhacsan yihiin waxa la isteed January hadii la gaaro xabada garow ka bilaawaneysa Saciidana ilaa uu ka baxo aan xabada markaas ugu sareeyo wadanka waxa markaa waa loo simaya garaan Puntland waa loo simaya mar hadii 8 January la gaaro qof madaxweyne ka wadanka ma jiro wadanka Puntland aanu ku jiraa doorasho qofku wuxuu qaban karaa dhana inta xilka hayo ayuu doorashada diyaarin kara gudiga sameyn kara in xarumaha doorashooyinka markaas qaban qabada gali kara laakiin maalinta waqtigiisa dhamaado wax laga dhageysanay maala ninkan waxa way markaas dagaal ay noqonaysa marka Saciidana waxa la isweydiinaya hal bil gudeed isku badbaadin kara doorashada ma qaban kara mise qorshe kala jiro oo Saciidana ugu tala galay inuu sameeyo ama dagaal ama xog ku qabsan kara mise sanad iyo laba sano dheeraad inta ku darsado oo mucaaradka gacan loo tigo doonaa dadka intaas ay isweydiinayaan ninka ilaa dhamaado awey garaadadii ka tagay magaalada Lascaanood sidoo kale dhinaca iyo galmudug waxa ka imaday ugu askibaasha mareexan waxa ay dhumin dhaxadin bay ku jiraan waxayna rabaan in ay arinta ay xaliyo oo laga gaaro arin xal mucaaradka Saciid Cabdullaahi Dani oo waxay ka dhahay waa run arintaasi weli lagu ma guuleysan dadkii ka yimid SC qaatoona waxay si fiican meel u saareen oo is afgarteen nimanka mucaaradka talee jimcaale iyo dad kale mucaaradka is afgarteen waxayna isku afgarteen ciidamada 10 km magaalada laga saaro oo markaas magaalada fowda laga daayo ciidamada faraha badan laga saaro ciidamada yar lagu soo reebay waxa kale oo ciidamada meesha laga saaray ciidamada Saciid Cabdullaahi Dani oo wata faraha badnaa danka madaxtooyada ayaa loo celiyay oo hadda way ka baxeen danka mucaaradka difaac kaga jireen marka waan way sabayeen wayna dadaaleen laakiin waxa weli ku lagu guuleysan lahaa in si rasmi ah iskor fariisiyo Saciid Dani iyo mucaaradka taas ayaa ah mid muhiimsan in la soo fariisiyo aad asagana waxa magacaabay guddiga toddoba xubnood ah guddiga wuxuu yiri waa guddiga kasoo tala bixin doono doorashooyinka sida noqon doonaan iyo mucaaradka sida loo leeshin karo mucaaradku waxa dhana guddi oo asagu magacaabay anaga lama hadli karno mana aamini karno in qaab la isku aamino rabna hadda wada hadal galay waa kolnahay laakiin dad dhexaad ah in wada hadal kale la galo oo markaasi dad la yaqaan ama gacan shisheeye soo galaan ayaa markaas ogolaan karnaa inaan Saciid Dani la fariisano haddii taas aan ahayna ma yeelayno inaan Saciid Dani la fariisano doorasho ka dhici kartana Puntland ma jirto qof iyo codna saacadan ma soo galeysa waqtiga noo dhamaaday haddii Saciid Dani aan wax u raadinayo dhan burburka Puntland anaguna waxa raadinaynaa badbaadada Puntland marka xaalad halkaas ay maraysaa qari iyo qari la kala tagay isku soo dhawaashana ma jiro in gilaamaado okay dhinacaya koonfurta maxaa ugu dambeeyay waxaa maanta kaamirooyinka ay qabeen magaalada Muqdisho ee taliyaha ciidanka NISA oo dhex socda mahadsalaad ee maanta waxa la leeyahay magaalada Muqdisho nabad bay noqday mar hadduu mahadsalaad suuqa iska dhex wareegayaba walaal horta maado een muddooyinka la soo dhaafay ilaa dhowrkii bilow la soo dhaafay magaalada Muqdisho aad ayuu wanaagsanayd amnigeeda dadka shacabkana waxa way een amniga daradii faraha badneed way ka baxday meesha walaal way jirto een dhibaato yar oo markaas dadka shacabka iyo maxaaliga shabaabka iyo dawladda kala haysato oo awaamir ay soo saareen dawladda ee shacabku fuliyaan shabaabkan ay diideen in shacabku amarka arinta ay fuliyaan ee magaalada Muqdisho waxaa lagu amar lagu siiyay in kaamirooyin lagu xiro qof kasta ganacsi leh in hortiisa kaamir ku xigo oo jidka amniga wax ka sugto arinta markay sameeyeen kulli kaamirada ku xireen gaar ahaan degmada Dhirkiin leh hadhow qofkii wax dilaa ama dhib sameeyay kaamirada laga raacay degmada wax walba la socdo ama qofka wax tuuro la socdo arinta marka ee way sameeyaan shacabkii markii dambe ee meesha ugu dambeysa laga sameeyay dhulkan ee degmada Wadajir ay Dhirkiin leh ayaa laga sameeyay gaar ahaan dhulkan dabakaaymado ilaa macmacaanka suuqa weyn ee Madiina dhulkaas waxaa laga sameeyay in kaamirooyinka lagu xiro ganacsiga shabaabkan way diideen marka waxay bilaabeen in meel kasta oo markaasi awaamir dawladdu ogaasatay in meena lagu xiro oo markaasi gurigii qofkii dukaanka lahaa ayaa meena lagu xiray dukaankii qarxo imaana subaxdii oo alaabti burburtay marka shabaabku xilay lagu ma xiri karo in maashi baasha la yiraahdo marka shabaabku way sameeyeen ba miyaa dukaamadan ay ku xiraan meena ogolo meena ku xiraan haa iyaga sameeyay marka waxay leeyihiin awaamir dawladda ninku ogaasamo oo kaamir ku xiro anaga burburinaa anagana burburinaa waxa kale oo jirtay in mahasalaad maanta oo tagay magaalada Muqdisho ku soo dhex wareegay gaar ahaan suuqa bakaaraha oo meesha ugu halista badneed ee ugu shabaabka badneed magaalada Muqdisho inay ahayd ayaa la isku raacsan yahay oo qof walba uu ogyahay marka dadku way la yaabeen mahasalaad iska dhex maray magaaladii oo dukaameysanayo oo taliyihii NISA oo yahay dadku way aamin waayeen awal waxa taliyihii NISA sheegaysa madaxweynaha hadduu soo galaxtaa oo la wardiinayo dagaal dhici jira bamtuur iyo rasaas iyo xabada dhici jirta hadda maanta magaalada ay doon amniga ku soo dhex wareegay waxaan leeyahay waa taliye ugu horeeyay ee NIS ka socdo ee bakaaraha suuqa bakaaraha ku soo dhex wareegay tan iyo burburkii Soomaaliya 32 sano waa taliye ugu horeeyay ee ka soo dukaameysta suuqa bakaaraha ayadoon markaasi ciidamadiisa caadiga ay la socdaan staffkiisa oo markaas suuqa bakaaraha aan la xirin ganacsigana si caadi u socdo in shaqo weyn oo markaasi amniga laga gaaro dadka shacabka bari la soo dhaafay dhowrka bilood la soo dhaafay waxay hadal hayaan in dhan xaalada dhibaatada kale ee qashinka ama biyaha ee jidadka xirmay ama waxyaabaha kale ee dhibaatada magaalada Muqdisho ka jirto ayay hadal hayaan laakiin way ilaabeen qaraxyadii faraxa badna way ka nasteen taasna waxa la weeyay mahadis marka mahadsalaad maanta inuu magaalada soo dhex wareegay oo suuqa bakaaraha dhex tagay waxa laga dareemi karaa amniga magaalada Muqdisho inuu isbeddel ku yimid maado ee gooni waxa la leeyahay mahadsalaad eeday ma far badan ma jirtay oo loo soo jeedinayay oo la leeyahay wuxuu la shaqeeyaa ururka Al-Shabaab ee hadiiba maanta magaalada Muqdisho
سوق بكاره ما حصل له دخ قاضي ماشى وح أربوشادي اللي بعتنا عين سكدي عن سن نبض وكتير سن نبض وقصة نقضي صالما اللي هكرا عضايم بيقطع هاي إن ما حصل أصو ونوب نمك كل شيء وماشى أيوة أوبر رحين سن بتجلي أيضا هو كل عمر شباب يعني هدي ما حصل هذا الله شقي اللي بعتدي كجر تمقال المقصمر اللي جو جلها مقال المقصمر كي يعني ما حصل هذا دورت كدي خرح يا كنا حبت اللي ذا قالي منو ينال العاصي معلوم بدك الشعب كالدلاء اللي بعتوين فر بدنا مقال المقصمر كجري مركز هدي شباب الله شقي مر هرو حليل لها دقال كان دولة كجرت فرها بدنا موسيقى لين لكن مرة البويد عذاء قف مركو نسا حيو شباب كل شقي اللي راد فادي ياسين مركو جوجو حلي جري شباب ولا شقيا حد أنا ما حصل هذا جوجو حلي شباب ولا شقيا مركو واحد اسكع عادية هذا شباب كل شقيا شباب كرني إنه سو حر قلي ومركاسي أريد دقال كل سو أفجر أو كوفي عنا لد لكن أم لاي ماي ما حصل هذا إنه شباب حر لي سببنا وقت يحر كلا لي يلا أما الله بحنا يمد جوجاني حد قف كسو شباب كجرو وقع الرياب وده ممكن أبغى دونا ده هيكسو لوجي علدر مقدش الوقت كوي مدد كدري مكرتها إن شباب هذا أود يصير لين أقف البشاب كجرو أو بحث دي هاي مرك شباب كايجا بس كسو أفجر من دونا وحلا قلا شقيا نبى بجيران عليه هذا وين داوود يا انت سيان كسو قبل قبلنا فلقيت برنامج كيني او ان كاغا حليني حالدها دلكا الصومالي يا دغال لا عبس قبا انه مردم دب اوغا قرحو مملكا صومالي لين ايو كوا اس اس سي وي داوود يا المقالكا شير غريا اسحابتينا لو وداغ